مدحوينها الدولة دهير الشبه اللي مدنة على عبد الله حسين قول لابا وويلية مدحوينة كوحاقين كالدولة دهير الشبه اللي مدنة يوسف أحمد هاجر دبقيد أيها قرون كديارة ده وغاس خليفة مقالة ده بلد وينو كسور دوويي مدحوينها الدولة ده فدرال كالصومال يا مدنة حسن شيخ محمود يوفد وهو قامينيو وما انت سوق قاري مقالة ده بلد وينة وحانا سلوين تسيدو كالقيبكا ها حلبانا كميد اللبادة قولي بارلمان كفدرال كالصوماليا وهريوسي جوغي مقالة ده بلد وينة حلبانا كترسن بارلمان كدورد قبلات كريشبه اللي قلاه وزيرة حكومة دهيرشبه اللي مامول كقبل كهيران قدوميها بارلمان كدورد دهيرشبه اللي دكتر عبد الحكيم حاجي لغمان يا قيبها كالدوينة بلشادة كودة غن مقالة ده بلد وينة سودوين تمدحوينها لو قسم يا قرون كوي هيد بد مقام كيدا يسا الرئيسة ايا مركا يسوا عاقدك تاي ديار دي سدي وحو مدمد ووقع عن قادي دادكي قرون كو كسو دويهي ايدون انتا كيد مدحوينها وقودها اسو غالي مقالة بلد وينه isla markaana uu kormeer ku tagay goobihii xarumaha maamulka gobolka Hiiraan ee dhawaan ay sameeyeen qarxaydii mataanaha ay al shabaab ay la beegsadeen madaxweynaha ayaa indhiindheeyay meelaha ay qarxayada ka dhaceen oo gibi ahaanba xarumaha maamulka ay dhulka galeen asigoona tilmaamay in marnaba aysan niyiib doonin weerarada al shabaab ku fuliyeen magaalada Baladweyne gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeto Cismaan ayaa ugu horeyn madaxweynaha waxa uu faafayn ka siiyay baaxad qasaaraha weerarkaas ka dhashay halkaan waxa ku dhisnay gurigu isku duwax bangiga waxaa la dhisay 1986 waxaa dhisay militariga Soomaaliya Axmed Meer inuu yahay tareekaas aanu dadku ku dalacan karin xafiiska gobolka wakaa madaxweyne ku xigeenka wuxuu ku jiray aqalka aasha soo buluuga oo birtu ka taagan tahay anna meel yar oo xafiis waxa ka soo xirtaan kaaga kakoobaad markuu dhacaan banaanka u soo baxay birta sukadeeda aanu taagan ayaa ka labaad ay waana ka gudkaa qotay buusha wad siday wax u dhaceen horta guud ahaan sidaas ay ahayd halkan xaruntii gobolka bangaariyada iyo boostadii oo la isku furay waxa ahay xaruntii xafiiskii hore gobolka uu waa kana saasa oo tuubay maayo waa dhaceen madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo labada dhinac ay ka taagnaayeen madaxweynaha dawladda Hirshabeelle mudane Cali Cabdullaah Xuseen Guudlaabe iyo madaxweynaha ku xigeenka dawladda Hirshabeelle mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa tilmaamay in marnaba aysan ka niyiijimi doonin hawlgallada ka socda gobolka waxaana uu tilmaamay in al-shabaab ay sii wadayaan beegsada sidaan oo kale hadii aan dagaal waddanka looga saarin halka xalay leedahay shabaab in la waayo waayo hadii kala marar kale oo badan sidaan arkeen haddii kororay arwaarina shabaab in la waayo waayo gobolada Hirshabeelle oo weliba Hiiraan waa meesha laga bilaabay ba shabaab in la waayo marka ilaahay idinkiis xalkeenna Soomaaliya wuxuu ku jiraa oon ammaan dareemi karnaa marka shabaab la waayo inta shabaab joogo ammaan ma dareemi karna ammaanna ma ahayn dalkuna ammaan maaha dadkuna sidaanay ay u dhimanayaan tarab tarab ugu dhimanayaanu hal hal qof iyo maahan boqolaal ugu dhimanayaan dad qaali ah aan meesha ku dhintay qof qarax lala beegsaday iyo koox meel ku shidaysa qarax lala beegsaday iyo maamulka dhan qarax lala beegsaday intii ka dhexlabo markaasi niman cadow ah oo waxba reebayn oon dadka nolol u ogoleen sharaf iyo karaamo iyo cizi aan ogoleen waayo amnigeenna iyo nabaddeenna iyo degganaanshiyaheenna iyo horumar nololeed inaan gaarnaahi shabaab in la waayo ku xiran tahay reer Hiiraanna oo dowlad Hirshabeellena oo Hiiraan ay ka bilowdeen waa kaasi socda ilaa xeeb hadda maanta halganka sii maraya waana soconaa inta ka dhiman Soomaaliya dhan uu dhammaana haddii aan la yiraa meeshaasaana hadafka noo ah si aan foolxumadan iyo dhibaatadan iyo murugadan aanan maalin kasta u taagnaanin iyo tacsida waa inaan shabaab weynaa haddii aan la yiraa marka aad iyo aad aad umaadsantihiin inta ku dhimata allah u naxariisto inta daawacantay inay boogtood allah u boogadhayo in kalena ilaahay nama waxay ilya dhig allah laga dhiga annaga iyo shabaab safarka madaxweyne Xasan Sheekh ee uu ku yimaaday dowlad goboleedka Hirshabeelle gaar ahaan magaalada Baladweyne ayaa qayb ka ah safarro uu ku tagay ee dhawaanaba furumaha dagaalka iyo gobolada ay ka socdaan dagaalada ka dhanka al-shabaab ee ay sameeyeen kacdoonka shacabka iyo ciidamada dawladda madaxweynaha ayaa sidoo kale intuu Baladweyne ku sugan yahay wuxuu kulamo la qaadan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Baladweyne Cabdi Shakuur Maxamed Xasan warbaahinta Shabeelle